iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Kubciya ayaa qabtay xaflad lagu sagootinayay arday dhameysatay waxbarashada dugsiga sare oo ka baxay iskuulkan Kubciye waxaana munaasabadan loo qabtay ardaydan Maxamed Jaamac Maxamed oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kubciya ayaa ka hadlaya muhiimadda xafladan ay u leedahay ardayda isagoo dhanka kalena ku dardaarmay in jaamacada ay galaan isla markaana ay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalka iyo iyagu inay wax bartaan anuga ama aruurta loo diyaariyo kale iyo marka aan ka hadlayno aqoonta waxa la lahaa maamaha Soomaaliyeed oo jirto dhahayso qofka ka horeeya adduunyo la weydiya qofka ka macnaa cilmi badan aakhira wax laga weydiya laakiin sida saxda waxaan leenahay aakhira iyo adduunba waxa la weydiin kara qofka ka aqoon badan waay saas maxaan u dhahaynaa waxaan u dhahaynaa qofka macnaa wax yaqaano kale iyo waxyaabaha uu sameyn karo waxa kamid waxa laga yaabaa inuu ka sheekeyo kun sano wax dhacay cimriga aqoonta kordhisa marka waxa qofka wuxuu ogaanaa wax fara badan oo kale hadaay arday waxa jira form 4 ahaa oo soo jeedinaya qodobo ku saabsan aqoonta waxa laga helo sida la barasho iyo maxaa in la raali galiyo iyo qofka xirfad iyo inuu kasbado kale iyo intaas uu sheegay waa sax aan rabaa inaan ku daro kale iyo qofka fikirkiisa adduunyada ku saabsan iyo sida uu arkana qayb ay ka tahay waxa aqoonta uu ku helayo kale iyo saas maxaan u leeyahay waxa jirta qofka hadii uusan aqoon lahayn waxa uu yaqaan waxa hareeriisa ka dhacay bas wixii hore u dhacna ma yaqaan waxa soo socdo la filayo hadii waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan ma garan karo qaar ka mid ah culimada deegaanka iyo ardayda ayaa ka hadlay xafladan ardaydu waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in maanta loo qabtay xafladan lagu sagootinayo iyaga oo dhameystay waxbarashada dugsiga sare culimaduna waxa ay ku boorinayaan in waxbarashada ay sii wataan ardaydu ajarkii macallimka waa helaysa waayo qofka macallinka oo khayrka dadka baray ama quraan ha noqoto ama diin kale ha noqoto iyo cilmi kale oo diin ah yacnii malaa'igtoo dhan baa u duceynaysa waxay u noqonaysaa hadduu dhinto xataa sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa dugsigeena dhamaca macalimiin dhigaasiyo ardageena dhagartiyo akhlaaq xumo ka dheer tahay kuwa hore u dhoofiyo kuwa maanta dhaladka waxba aysan dhaafeen oo wada dhammaysteen dhammaantii ramadaan baan idin ku soo dhaweynay soo dhawaada habeenkuna waxaan leenahay rajooyin badan laakiin inta badan waxa aan iyada gashanaa in aan rajooyinkeena rumayn karin laakiin tahay waa xaqiiqo jirta haddii aad niyada gashatid in aad guule